بسم الله الرحمن الرحيم كله وعند وديال هلكان وحرونته وررك تلفزيون كيستار مقالة هرجيسي وحل السوق قاري أمين تاني دوسو بهجنا وررك نقصو قاري جيجي سماري دكتور عالم كنتي سكلا رب الله هادوك نقدورك وحاجة لتعصي دوراني ومحمد هون علا ومحمد داعدة قد بدأت مغلد دونتان وركنا نوح حكم ذا شعب كل دقن مقالة هرجيسي يا ركتي كلا دوان كبحيي دعوة اللي قد بي قدومية حسب معارض كايعود الجنر فيصل علي ورابع taliyaha saldhiga degmada Jowhar ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa faafayn ka bixiyay xaaladda guud ee amniga magaalada Jowhar. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaali iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka qalabka sida ay ku sugan deegaanada Galmudug ayaa maanta ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb gudoonsiiyay xoolo loogu talagalay inay ku sugan amniga magaalada Dhuusamareeb. gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbiga mucaaradka ee Cuud ayaa faafayn ka bixiyay dacwada qoyska madaxweynaha Soomaaliland ay ka gudbiyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cuud General Faisal Cali Waraabe. koox ka soo jeeda dalka Iran ayaa jabsaday website laga leeyahay dalka Mareykanka. xarakada Al-Shabaab ayaa 4 qof ku dilay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin dalkaasi Kenya. daawadayaal intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeena u diyaar garoobay qodobadaasi oo faahfaahsan intaan u gudagelin qadar xayaysiisa.